waayahay en sida la socotaan maanta kale waxaan nooga barateen waa hordhici kaftanka siyaasadda isagoo dhan maaha waxa weeye waxa la soo gudbinayaa isagoo isku dhan berito laakiin waxaanu ka fursan weynay inaan hadii jeer en aan idin soo sheegno hordhaca inta yar oo ugu muhiimsan ama asnaana shacabku ha ku sii sugeen dadka idin daawanaya marka bal idinkii cali ayaa idin kala bixi doonaa caliyo dadka ina daawanaya hordhici kaftanka maxaad u haysaa laba qodob ayaan usoo qaadan doonaa inagoo de qodobo furoda marka aad tahay waa sax marka inta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan kusoo qaban doonaa hargeysa sheekadii jeegaanta iyo ruuxaanta ayaa sii fogaatay marka qaadkii jaad ka hargeysa etoobiya kasoo gelisay ayaa waxu samayn jira wajaaleka gebile saasaa hargeysa kusoo gelisay jaadka imika waxa laga soo geliyaa dhinaca bariga xagga waa galbeedkii moogta waxaa laga soo geliyaa marka dhinaca oodweyne iyo burco marka tjeeganta ayaa gebida kasoo gala qodi ruuxaanta xaggan burco ayaa kasoo galadiinlayo marka labadii jaad ayaa la kala cunaa haye jaadka jeeganta iyo jaadka wixii aad buu sii fogaadiyn inkastoo dee labadu ay kala murqaan fiican yihiin jeeganta murqaan fiican laba garanka lakiin kuwaas iyagaan u sheegi doone qodobkaas oo faahfaahsan waxaa dhabta ee ka jira sax soomaalia ayaynu taaban doonaa waa saas waxaa ka mid a runtii wax laga xumaadaa kufsashadii oo weli sii socota ajaayib gabadhta dabajira oo iyana la kufsaday ciddii kufsatay iyo sidii loo galay ninkii wax kufsaday baynu eegi doonaa waa saas waxaanu eegi doonaa gabadh wariyaa oo lagu garaacay lagu jirdilay jawhar haye gabdhahana dee haddii xitaa wax lagu dhufanayo waa mamnuuc in wejiga laga dilo marka gaashaanlihii haystay saldhigga booliska ayaa gabadha gidaar madaxa uga dhacay oo wejiga ka bedelay runtii dee markaad lasoo bandhigay sawirkeeda aad baad uga naxaysa inaa lilah marka arina fool waxaan biri xasuustay yaasino nin baa xaaskiisu ay dili jirtay haye markaa dili kalama haya isaga ka xishoon jir xusoon jir xaaska marka aad buu xagxagatay oo meel walba ishin ka geysa maalin walba xagtima ku yaalay marka waan la tegay waxaan ku warni waxda yeeshaa kuna daani gabadha ku daynay adigoo xagxagan isku yihin meelaha maantii dambe ayay madiibad maraqa oo karkaraysa soo kursi ku fadhiya inta usoo gasho meesha u fadhiyay ayanba waxay ku tiri wariyaahe soo arkay madiibad maraqoo agtiisa saa haysa gabadhi intuu sidaa ugu booday ayuu qaabtay markaas cirka intuu aaday ayuu sii daayay dhulka ku dhuftay markaa lugee gacan bay ka jirta haye marka markaan isaga weydiina maxaad gabadha ku dishay wuxuu yidhi madiibad maraqoo karkaraysa ayay ugu shubilahayd haye gabadhii markaan ladnaatan waraysanan waxay nagu tidhi madiibada maraqa sigaan u waday inuu cabdo marka cabsida dilku leeyahay dhibaatadaasa keenaysa gabadhiina dee lugiya gacan waaba iska de waxay noqonaysaa ilmaheedi ma hayn karto dhibaato caadi horta dumarka dilkoodu wuxuu ku wanaagsan yahay inuu xad leeyahay anaan waa laysku leeyahay hadday gacan noqoto dee gacantii wax fudud loo qaadan karo ha noqoto waa sax laakiin yaan dhulka lalaisla gel gabadhaa markaa waxaan odhan lahaa xaqeedii jawhar madaxweynaha waaremagaalada berdeyne waxaa ka jirta xabaalihii bartamaha magaalada berdeyne ayaa yaasiino la iibiyey inta cagaf la mariyey haye marka dad aabahoodii iyo hooyadood meesha ku aasan yihin oo jimco kasta ama bil kasta mar soo u tegi jirayfaatixada soo akhri jiray ayaa imika garan la xabaashii aabiyaarrimaha ayaa arrimo furbadan oo kale oo qaarkood siyaasadu badan yihin ayaa wiga ka hadli doona aad iyo aad baad u mahadsantahay cali mar labaad iyo mar saddexaadba oo cali xaraaro inala wadaagayay kabtankii siyaasadda iyo wiigan oo weliba hordhaca isagoo kaamila maaha weli intaa yar waxaan isnaa ku sii sugeen shacabka aadka u faraha badan oo meelaha adduunka dacaladiisana ka daawda haddaba isbuucan ama berito ayaad isagoo dhan aad heli doontaan yaan la maqnaan la moogaan nala socda aad baad u mahadsantihi